boqolaal qoys oo dan yara iyo sanadihii laga soo gudbay ka soo socdalay deegaanada dhulka reer Kuwaga iyagoo dib u soo galay magaalooyinka waaweyn ee dalka kadib markii saameyn xooggan ay ku keeneen abaarihii daba dheeraaday ee sanadihii laga soo gudbay si weyn looga dareemay deegaanada dhulka Soomaalida gaar ahaan Soomaaliland kuwaas oo saamaxay in meesha ka baxaan xoolihii noolaa ee tabcan jireen qoysaskan waxaana xilligan badankood yihiin kuwo ku nool xeryo barakacyaal oo ku yaala qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliland hooyo cibaada liibaan guuleed waa fartan jir xilligan la tacaalaysa nolosha qoyskeedoo ka kooban sagaal caruur ah oo dhashay iyo sidoo kale saygeeda oo maskaxda ka jiran waxaan ku booqday xerada barakacyaasha istanbul oo jihada dhanka waqooyi bari ka dhaca magaalada hargeysa islamarkaana ay ku nool yihiin boqolaal qoys oo dhankooda xaaladoodu tahay mid adag islamarkaana ka soo socdalay deegaanada dhulka reer Kuwaga cibaada iyo caruurteedu waxay ku nool yihiin hooygan cooshada oo ka kooban maryo iyo sidoo kale jingado kooban waa goob aan xamili karin falaadhaxda cadda iyo sidoo kale roobka iyo dabaylaha waxaan kala sheekaystay xaaladda qoyskeeda xilligan ay ku jiraan maxaa hada hanti malihi gurigayga habeen walba roobka igu soo daroora waxaa waxaan xugu kariya malihi jirkan biyo ma haysto waxaan wax ku dhaansada malihi shay ma haysto laba bilood biyo ma gelin taangi ma haysto foosto ma haysto dheeriga xaafadaha bariiska ay soo dara maalintan ka maqanahay carruurta dadka waxay siisiya wax allaaliya waxaan hayaa iyo wax meelihi yaalla mid ilaahay ku maqan ma jirto cibaada waxay sidoo kale ii sheegtay in qutadarudhiga maalinimo ee qoyskeeda ku biilinaysa ka soo saarto maydhida dharka xaafadaha qaarkood ay u soo maydho taasoo lacag kooban ay ka qaadato adu maxaad markaaseeda caruurta biilkooda usoo saarta anigu dhar baan maydhaa maalina waan hela maalina waan wey marka xaafadaha dharka usoo maydhaa lacag ka qaata lacag ka qaata dee maalinta haddaan kota soo heliyo dan boqol leena soo heli intaana dhanaan iskaan ka dhiga wax kale laakiin ma helo intaad ku sii maqantay caruurta aad ba wada yaryar yihiin yaa ku sii haya xaafadaha jaar kun bay sahayan kaga sii taga kale oo meel aqalkayguna wada daloola abeenkii dhaxan baa igu dishay dabayl baa igu dishay waxa uu iga gubtay malqacaad waxaan ku seexdo ma hayo waxaan u goglo ma hayo waa kuwa cawdaa erga ku wada mararka qaarkood ayay sababtaa in meesha ka baxdo inay raadiso quuta daruuriga qoyskeeda ay ku biilinayso maadaama uu caruurteedu sida ii sheegtay yihiin kuwo marar kala duwan isbitaalka ay la gashay xaalada caafimaad darro oo soo wajahay awoodooda waxaana intaasi saamaxda inay mararka qaarkood aanay waqti u helin in ubadkeeda qaybaha kale ee guriga ku hadha ay kaga warhayso isbitaalkan ku hayay ilmaha inanteer wadnaha daloola baa la yidhi waxalaa waxaanu hayaa ma jirto nafaqo darra ugu dhacay caanay waayeen daasad caalaamay waayeen waxaan wuxuu siiya gaaja dabadna dhakhtarka geysa dhakhtarka intee ku jahaysay labaatan cishan ku hay imkoon ka soo saaro waniga halka ku hay inta dhakhtarka caruurta ku haysay nafaqlaanta aad ugu haysay iyo caruurta ku sii hayay caruurta kale xaafadaha jaar kun bay siiyayan ka gati cid kale waa family cid kale wax isku nayna ma jirto cid wax yahaysay cid meel ay ugu maqan doona ha iyo caruurta kala caruurta lumi jirto kala isbitaalka tagti caruurta aabahood me caruurta aabahood uu ilaash ku xiran ilaashbu ku xiray u waalay lacagta celaashka ninay wax isku yihiin faamiya ayaa ka baxay ummadda islaamka ka dalbanaysa hooyo cibaado in dhankooda ay soo kaalmeeyaan waxaan ka codsanayaa inaan caruurtayda soo caawiyaan hadday waxay heli karaan waxay igu soo taraan dadka muslimiinteen walaaladaya أفيصل محمد آدم فيصل في تي في كي سومالي كيبل بجيسة